kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan qodobada dunida ee aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xiisad iyo muran dib uga soo cusboonaaday dalka Liibiya iyo ismarwaaga qarmada midoobay guddiga wada hadallada dastuuriga ah ee dalka Liibiya oo isku marwaayay laba shaqsi oo military, Khalifa Haftar iyo wiilka u dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Qadaafi inay ka qayb galaan doorashada oo laga cabsi qabo in mar kale ay dalka Liibiya u horseeto dagaal qadhaadh. Dalka Sucuudi Arabiya oo laga digayo xaaladda Basma oo ah gabadh ayeeyo u ah dhexli sugaha boqortooyada Maxamed bin Salman oo xabsi ku jirtay tan iyo 2022-kii iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabsida ayaa sii xoogaysanaysa caafimaadkeeda boqorad Basma bin Sucuud iyadoo laga digayo xaaladeeda caafimaad inaysan helin daaweyn ku filan. Xogta laga soo xigtay qaar ka mid ah qoyska Princess Basma ayaa sheegay inay ka dayrinayaan caafimaadkeeda islamarkaana aan loo ogolaan in la daaweeyo. Ma awoodno inaan la xidhiidhno iyada, ma awoodno inaan la hadalno, laakiin waxaan ognahay inay u baahan tahay daryeel caafimaad oo dhab ah, ayaa lagu yidhi qoraal loo dusiyey warbaahinta oo qaar ka mid ah ehelkeeda ay u sheegeen warbaahinta bariga dhexe. Waxyaabaha khaaska ee ku saabsan xanuunka Princess Basma ma cadda, laakiin qof u dhow qoyskeeda ayaa u sheegay jarada Middle East Ice ee kasoo baxda bariga dhexe inay la xidhiidho qaliin lagu sameeyey ka hor inta aan la xidhin. Mid ka mid a la taliyaasha sharciga ee qoyska Reer bin Sucuud ayaa u sheegay warbaahinta in Princess Basma loo diiday inay hesho daryeel caafimaad oo lagu daaweeyo. Tan iyo bishii Abriil 2019-kii waxaa lagu daaweeyey qalliinkeeda Switzerland markii ugu horeysay, waxaana aaminsanahay 5 sano kadib xaaladeeda ee wadnaha inay kasii darayso lama siinin daaweyn caafimaad oo ay u baahan tahay intii xabsiga ay ku jirtay, ayuu u sheegay mid ka mid ah la taliyaasha qoyskeeda Middle East Ice. Basma ayaa la sheegay in laga kaxaystay gurigeeda oo ku yaalla Jidda ee dalka Sucuudiga bishii Maars 2019-kii iyadoo la xidhay iyada iyo gabadheeda. Sida laga soo xigtay la taliyaasha qoyska ee boqortooyada, ma jiraan wax dambi ah oo lagu soo oogay gabadhani iyo inta badani halka ay ku sugnayd barkii xabsiga u taxaabay dhexli sugaha dhalinyarada ah ee boqortooyada Maxamed bin Salman oo inta badan qaar ka mid ah mucaarad qoyskiisa xabsiga ka buuxiyey. Princess Basma waxay lahayd sumcad weyn oo ay ku dhex leedahay qoyska ee boqortooyada Sucuudiga, iyadoo horey u codsatay in dalku uu qaato dastuuri madax bannaan, waxayna sidoo kale dhaleecaysay booliska iyo adeegsiga awoodda xad-dhaafka ah ee ay adeegsadaan boqortooyada Sucuudiga, gaar ahaan waxay ku eedeysay dagaalka dalka Yemen. Warka xaligeeda ayaa soo ifbaxay toddobaadyo uu kadib markii tiro ka mid ah amiirada Sucuudiga la qabtay iyada oo qayb ka ahayd howlgallo ballaadhan oo uu ku sifeynayay Maxamed bin Salman. Xadhigga waxaa ka mid ahaa ninka ugu sarreeya ee kasoo horjeeday qoyska, Amiir Axmed bin Cabdicasiis, iyo amiirkii hore ee dhexe sugaha boqortooyada Maxamed bin Nayiif. Nadiifintani amiirka dhexal kale ee boqortooyada Sucuudiga Maxamed bin Salman waxay ka timi howlgallo lagu bartilmaameedsanayay culimada caanka ah iyo dadka ku dhow boqortooyada si uu xukunka kula wareego, taas oo ay cambaareeyeen hay-adda xuquuqda aadanaha. Sanadkii la soo dhaafay amiirada Sucuudigu waxay ka hadashay markii ugu horeysay tan iyo markii la waayey, waxayna codsatay in Maxamed bin Salman uu sii daayo intii loo guda jiray bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Waxay sharaxaad ka bixisay qoraal la taxana ah oo ay soo dhigtay barta Twitterka in si qasaba loogu xidhay xabsi ku yaalla magaalada Riyaad iyo in caafimaadkeedu uu kasii darayo. Inkasta oo aysan caddayn waxa loo haysto iyada, mid ka mid a la taliyaasha ee qoyska boqortooyada Sucuudiga wuxuu sheegay in loo xidhay arrimo la xidhiidha maamulka ayna u doodaysay in uu soo afjaro Sucuudigu faragelinada uu ku hayo dagaalka dalka Yemen. Waxaa keliya ee aan codsanayno maamulka Baydhan waa inay dhahaan asxaabtooda Sucuudiga, waan ognahay dadkani waxaad ku haysataan xabsiga ee gebi ahaanba aan
لكل سوء إن إسلامك أنا إيه أمران إن حمسك اللي قصي دايو شخصيات كاسي كله بغرطو يدا أيو شاقي اللي تليها دانك شرعيقا يقويسك بغرطو يدا سعوديقا تاسوا ميت كميدا تلابوينك وقفضد إمامك بايدان يحوغي عربيان دبدا أمريكا أنتوني بيلكن وصمين كرو أيو شاقي يقو وحيليهين أغد إيرقا محايا لي أميركا دحالك لهي حوغي هاي إن مامركو قبي أهامبا وكدوين هاي maamulkii ka horeeyay ee Mareykanka cadaadis la saaro ayaa inta ku dareen tan iyo markii maamulka Biden la doortay xafiiska tiro kamid ah haweenka u dhaqaaqa Sucuudiga ayaa la siidayay oo xabsiga ku jiray kadib cadaadis kaga yimi maamulka cusub ee Mareykanka. Qoysku waxay rajaynayaan in soo socoshada cadaadis uu saaro Mareykanku ay yareyn doonto xabsiga oo dhigay qaar kamid ah shakhsiyaadka ku dhow reer ahli Sucuud. Kiiska Amira Basma iyo gabadheeda ee ku xiray Maxamed bin Salman way fudud yihiin maadaama aysan jirin dambiyo lagu soo oogay inkastoo ay jiraan eedeymo loo jeediyay. Warbixinada kale ee xogaha dunidana dalka Liibiya ayaa laga degayaa muran kale oo dib soo cusboonaada ismarawayga siyaasadda ee ka taagan dalka iyo kulan ay yeesheen golaha amniga ee qaramada midoobay oo looga arrisanayay xaaladda dalka Liibiya oo la isku mari waayey xubnaha madasha wadahadallada siyaasadeed ee Liibiya oo lagu qabtay Geneva. Waxaa lagu dooranayay guddi lagu isku raacsan yahay oo hadafkoodu yahay xalinta arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka dalka iyo meelmarinta dastuur cusub. Shir u socda ugu yaraantii 75 ka qaybgalayaasha wadahadallada siyaasadeed tan iyo 14 bishii Juun iyo 28 bishii Juun ayaa looga hadlayay xubnaha la doonayo in laga saaro in ay ka qaybgalaan tartanka doorashada ee dalka Liibiya. Shuruudaha ee hay'adda sharci dejinta ee soo socota ee doorashooyinka ayaa muhiimad ugu weyn waxay tahay in la doorto madaxweynaha iyo afti loo qaado dastuurka qabyada ah ee dalka Liibiya. Xubnaha ka tirsan guddiga wadahadallada siyaasadeed ee dalka Liibiya ayaa xaqiijiyay in guddiga is-afgaradka ay soo xuleen xubno wada xaajood siyaasadeed oo ay doonayaan in ay darsaan dib u eegid ay ku sameeyaan dhammaan soo jeedinada xubnuhu ay soo jeediyeen oo ah in laga saaro laba shaqsi oo ka mid ah xukunka military ee dalka Liibiya. Xubnaha ka tirsan golaha sare ee dowladda waxa uu tixgeliyey ismarwaaga siyaasadeed inay sababi karto faragelin military oo mar kale dib uga soo cusboonaanta dalka Liibiya iyo tartanka awoodaha sheeyaha. Waqti ay doonayaan inay ka qaybgalaan tartanka madaxtinimada ee dalka Liibiya Khalifa Haftar iyo sidoo kale Saiful Islam Qadaafi, taa oo horinaysa isku dhacyada siyaasadeed iyo kuwa hubaysan ee u dhexeeya dhinacyada Liibiya inay tahay mid sababi kara mar kale in dib ay soo cusboonaato. Howlgalka qaramada midoobay ayaa carabka ku adkeeyey in fashilka wadahadallada socda ee Geneva ay tahay in shacabka Liibiya oo shaki ka qaba inay helaan xaqooda iyo inay doortaan madaxweyne iyo baarlamaan taariikhi ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya waxa uu sheegay in xubnaha guddiga wadahadallada siyaasadeed ay tahay inay sameeyaan tanaasul si loo gaadho aas aas tusuuriga oo wada jira tusuuriga.